مسؤولين كترسن مامولك مجالدة بلدوينة ركض جناس جبل كجناس تدا مجالدة وضيال دقن إمرتك لأي كقب جشي فروتان كهوتيل هوتمان كفتير يا أندر هستورنتي وآه هوتيل سعسري لورد سي إسلامر كان له جابنا سوشو ولقو حرده ده يا دقن كقرال جيف هول اللقرحيي ولقو ترجلي قبس شدة حفلة ده سدة أروش شدة قرن جبنت يا حفلة ده كلاي عادية سدة كل ماذا يسود وين ذا waxaan hoodman hotel laga furay xaafada Kooshan gaar ahaan laanta Cilmaloos wadada laamiga ee saaran Argalabaad ee magaalada Baladweyne maamulka sare ee hotelka iyo kusmaa maayirka magaalada Baladweyne ayaa si wadajir ah xarig ugu jiray waxaana ugu horeen goobta ka hadlay oo hadalo soo dhaweeyay ka jeediyay ganacsatada ka qayb gashay kuwaas oo ganacsatada maal gashatay hotelkan ku amaanay sida wanaagsan ay u qurxiyeen taqaana maqaayadan hoodman restaurant and cafeteria dadka ma taqaana ka hirgeliyay magaalada Baladweyne aad iyo aad ma taqaana ugu mahadcelinaya aniga oo ku hadlaya afka rugta ganacsiga dhamaan waxaan leeyahay khayr badan Allah idin siiyo waxa kale oo leeyahay dadka reer Baladweyne waxaan ma taqaana tala oo soo jeedinaa dadka maartay sidaan ugu dhiriiray magaaladooda in ma taqaana ayagana in ma taqaana maqaayadan iyo wixii lamida in la maartay la hormariyo umad badan aad gobolka Nootimaad oo naga tagta dadka ama hadda aan meeshan ku tirno kala dhisa ama dadka wax hore u dhisay ama dadka dhisi doona aad bay gobolka wax ugu tareen waan u mahadcelinayna waxna leenahay adeerayaal walaalayaal si wada arintaas yaan laga caajisin marka qofku wuxuu u geliyay inuu faa'iido ka helo hadii qofkaani oo meeshii ka faa'iido waa waxa dhici karta inuu ganacsigaasi ama uu xirmo ama uu horo socod u yeelan waayo marka ganacsigii maxuu ku kordhi kara oo qiimo uu ku yeelan kara oo ku kobci kara waa in la kaalmeeyo oo ganacsatadu ay kaalmeeyaan baa salaan kadib waxaan u hambalyeynayaa xafadan quruxdan dadkan ugu casuumay maadaama ay tahay magaalada Baladweyne waxaan ahay sida hore iska badshaarno badan ay gaartay waxaan salaamayaa mashruuf meesha isku tiri in wixii maalgelin oo lagu sameyn karo lagu sameeyo laysna kaashado iskaashiga wax weyn ah far kaliya fool ma dhaqdaa la yiraahdo nin walba kasta yar oo haysta doon meel la fadhiyo wax weyn qabamayso laakiin marka la isku tago waxa la isku wax yar la haysto la isku geysto maskax iyo maal iyo maruq la isku geeyo wax weyn ka soo baxayo marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in maareeytay la iskaashado oo ganacsiga uu iska baa meel hadii ganacsi ka furan yahay kaliyahay waxa waa dadkiisu waa yar yahay laakiin markasta oo ganacsiga uu isgarab istaago wuxuu soo kordhiyaa maareeytay fursado kale ayuu soo kordhiyaa waxa meeshan loo furay oo hadda warkii uu yaalaa waa maqaayadaas la yiraahdo Hoodman oo dhalinyaradaas ay fureen in lagaga daydo dhan walba dhanka ganacsiga dhanka guriga dhanka walba ganacsada ciilow oo ah milkiilaha hotel Odman ayaa si guud ugu waramaya qaybaha uu ka kooban yahay hotelka kasoo qaybgalkiina aad naga soo qayb gashaan furitaanka Odman restaurant and cafeteria fikirkeeda ayaan lahaa laakiin adiga la idin ka raba dhaqaajinteeda bulshada waxay u baahneyd aan isiri waa qabatay welina waa qabyo dhameystirkeedii waxa laga rabaa inta meeshaas isugu timid iyo intii ka soo qayb gali waysay ee u yeelan waysay nasiib waxay ka kooban tahay Hoodman restaurant and cafeteria laba hool maqaayad banaanka iyo barxad iyo meel yar oo maarta dadku ay ku nastaan barxadan gudaha ah intaas ay ka kooban tahay kusimaha maayirka magaalada Baladweyne ee maamulka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Canjeex ayaa ku amaanay ganacsatada maalgashatay hotelkan waxaan aad u ognahay in kriteriyal badan magaaladan laga fuulay ee waxa aad iyo aad ii farax gelisay ee kriteriya Hoodman sida yacni maaragtay wanaagsan oo loogu shaqeeyay oo qarashka ogaanta loo geliyay in magaaladii ay u aragto waxyaabihii badnaay oo soo jiri jiray iyo ganacsigii kale oo aad ogeedeen ay sidaan ay isu beddeleen waxaa loo baahan yahay dadka reer Baladweyne inay ka faa'iideystaan kuna faanaan Cabdishakuur Maxamed Xasan warbaahinta Shabeelle Baladweyne shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus
xirmada cusub ee 25 senti waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha